wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo madaxda daladaha waxbarashada kaas oo ujeedkiisu ahaa mid ay dowladda iyo daladaha ugu baaqayeen ardayda dugsiyada sare in ay ku noqdaan iskuulladooda islamarkaana 7-20 bishan ay u diyaar garoobaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019. ugu horeyn waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay madaxda daladaha waxbarashada. Waxaa loo joojiyey imtixaanka mar hadday caddaatay imtixaankii inuu baxay 12 maado ay suuqa yaalaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta Soomaaliyeed sax kuma aha imtixaan la og yahay inuu suuqa yaallo in uu dokumentiga ardada ku soo baxo sharafka waxbarashada iyo midka tacliinta wax baabi'inaya weeye. Waxaa ka fiican sida hadda wasaaraddu ay qaadatay daladaha waxbarashaduna ay arrintaas qaybta ay ka ahaayeen oo taladaas ay ka qayb qaateen. Imtixaankan la qaadayo ee qaranka ee soo socda 4 sano imtixaan la wada aqbalay, la isku ogol yahay in la qaado ayuu ahaa. Mar kastana fashilaadiisa dad yar ayaa iska lahaa oo sameynayay. Maadaama imtixaankii uu dhammaantiis baxay, waxaan isku waafaqnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo daladaha iyo sidoo kale wasaaraddu kolley waxa waaye waxay kula wakiil ka tahay dhammaan wasaaradaha maamulka goboleedyada dhammaantood in imtixaankii 12 maade lagu celiyo una bilowdo 7-20 bishan May uu bilowdo una dhammaado 31 bisha May. Waxaan annagoo daladaha isla qaadanay iyo wasaaradda waxbarashada bahdi waxbarashada oo dhan meesha fadhido in ardayga caalamka loo aadayo caalamka la rabo berri inuu ka gadmo aan qish iyo laablaab iyo meelo kale aan wax ku soo baran la rabo daruustii la baray inuu ka turjumo in la rabo imtixaankaas inuu galo. Imtixaankaas waxaan leenahay ardadu haas dejiyaan, ardadu haddii ay si qaldan wax loogu sheegana dadkii sida wax qaldan ugu sheegeen iska celiyaano qarannimadii iyo dowladnimadii waa noo dhismatay oo jidkii aan qaadnay waa toosnay. Insha allahu inaan jidkii toosnay aan raacno. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Xuseen Maxamed Nuur oo shirkani jaraa'id goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taageersan yahay xal kasta oo lagu dardargelinaya horumarinta waxbarashada dalka iyo sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan shahaado tayo leh. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo in ardaydu ay helaan shahaado tayo leh oo aan musuqmaasuq ku imaanin. Waa jiraa in laga xumaaday, wax laga xumaadana waa tahay imtixaan aad isku diyaarisay markaa gashay in la yiraahdo waxba kama jiro waa wax runtii laga xumaado. Laakiin waxaa ka xun oo ka xanuun badan marka shahaado lagu siiyo aan qiimo lahayn, taasaa ka xanuun badan. Waa garowsan karaa in carab badan ay keentay social media muxuu ahaa aad ama looga caytamay ama looga dagaalamay. Laakiin waxaan rabaa ardada iyo waalidiinta hal shay inay ka fikiraan oo ah shahaadada ardaygu qaadanayo inuu noqdo shahaado uu adduunka ugu kifaaxo, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay aqoon kaleba, ee aysan noqonin mid xujo ah hortaallo. Waxaa ka xun intaad imtixaan dhowr maalin ku noqon lahayd inaad sanado badan gadaal u noqotid, taasaa ka xun. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ay gacanta ku soo dhigi doonaan dambiilayaashii ka dambeeyay in la musuqmaasuqo imtixaankani. Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen fal dambiyeed, yuu ka dhacay ilaa hadda ma naqaan. Laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aad ugu howlan yihiin. Warbixinada yacni siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego na ay kalsooni ugu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u ducaynayna Ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee nakadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta
إني إلهي جعنته وكسو قبته عن ما والبون جوجن ودعين دم بوضعه وحاس أمد جوجو محوق دعي مدهن لكن إن عليس كسارنا يدي صوبن إجنو قف كفل كان النجوع عليه إن خياني وهول نطال وهول أدمغو قيمين دونتان هدي إلهي رهدو نور سعيد تاليل قربانين تقارن كسوماليات مقالة ذا مقدشو